إن الله وإنا إليه راجعون وحان مدى الصومالية دوغة تحسينينا جيري دا سرعي قوتو فرحان محمود آذن و أها تليه قيبت قوت يقبر كبنادر عيد مدى بوليسك صومالية فرحان حوها أستان وطاقن هلقنك وحو كجرة هولقل وكبت بعدين عيدت كيسة دل كيسة قرن مدي أي قصايان أرقي حساد الشبابنا إن دي بلوسو عليو وحو قيبك أها هرمونا كأها هولها دي بحرين تا دل كسعودة saad ogtiina hawlgallada weyn ayaa deegaan kala duwan oo dalka ka socda hawlgalladaas waxa lagu badbaadinayaa dadka shacabka ah waxa lagu badbaadinayaa deegaanka waxa lagu badbaadinayaa qarnimada marka farxaan waa shahiidi saaka asa hawlgal ku jira wuxuu ku shahiiday deegaan u dhaxay Basra iyo Balcad waqtiga ayaa dhamaaday laakiin hawlgalkii intaas kuma ekaan doono farxaan saaxiibadiis iyo ciidankiisi iyo ciidanka dhamaan deegaanada kala duwan ee dalka ku sugan iyo dawladda Soomaaliyeed waxay u taagantahay halkankaas oo farxaan sare ay guud farxaan ku baxay ayaa loo taagan yahay dadku waxa dhaqaajiyay taliyaha maanta naga baxay iyo nabadoonkii shalay naga baxay iyo dad kale oo qiimo lahaa oo umadaan ay leedahay culuma leh ganacsato leh dhaqan leh siyaasiin leh waa in dalka Soomaaliyeed uu noqdo dal degan oo xasiloon oo barwaaqo ah horumar gaaray dal ku nool dadka asaagiisa adduun ku nool si ay u nool yihiin waxaad ogtihiin dadka farxaan saaka u baxay inuu badbaadiyo waa dad ceelashoodii la burburinayo beerihii tabcan la xoolahoodii raaci la oo baad laga qaadayo dad noloshii loo diiday inuu xoreeyo ayuu u baxay saad ogtihiin saakay deegaanka Garilay ee gobolka Gedo waxaa lagu weeraray ceel la qodayay oo bulshadiisa abaabushay ay qodanaysay riigii calka oo dad private iska lahayn shacab ah waa la gubay 12 qofna meesha lagu laayay waxaa la mid ah wixii ka dhacay baxdo waxaa la mid ah wixii ka dhacay deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle oo aad ogtihiin baabuurtii raashinka waday in la gubay dadkii oo isugu jiray waayeel iyo ilmo iyo carruur in la laayay marka ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo maanta ka baxay sareygu tafarxaan waxay u taagan yihiin badbaadada dalka ee dadka ay u baahan yihiin waa tacsiinina ehelkii qaraabadii asxaabtii intii jecleyd oo anaga aan ka midnayna iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed qaranka Soomaaliyeed waa ka tacsiinina laakiin xanuunkaas ma ahaanay mid naga joojinaya howlgalladii socday inay socdaan bixitaanka farxaan iyo dhiigga farxaan wuxuu sii dardargelin doonaa howlgallada dalka dib loogu xorinayo wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh